asalaamu calaykum xiisadda ka taagan bariga dhexe ee u dhexaysa waddammada israa'iil iyo iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay dagaal isku beddesho labada awoodood ayaa farriimaha jabaadda hawada su marinaya haddaba su'aasha halka bilyan ku kacasa ee isweyddiinta mudan ayaa waxay tahay haddii labada dowladood ay wada dagaalamaan yo gacan sarraynaya iiraan mise isra'iil waxaannu isbarbar dhegi doonaa awoodaha ay kale leeyihiin waddammada israa'iil iyo iiraan haddaba ku soo dhowo muuqaalkeenna maanta oo haddii aad wax badanna la sii joogteed aad wax badannaga faa'iidi doonteed haddii aad nagu cusub tahayna fadla nagu soo biir mahadsanid aannu ka horayno dadyowga labada waddan ku kale nool iiraan ayaa waxaa bulshadeeda lagu qiyaasaa inay yihiin siddeetan iyo sagaal milyan oo qof halka waddanka isra'iil <laughs> dadkeeda lagu <laughs> qiyaaso inay yihiin toban milyan oo qof halkan waxaannu ka arkanaa in toban jeerlaab inay iraan ka dad badan tahay isra'iil dhanka milatariga israa'iil haddii aannu eegno isra'iil waxay leedahay cudad ciidan oo aad u baaxad weyn oo ka kooban boqol iyo sagaal iyo lixdan iyo shan boqol oo ciidanka milatariga ah oo ka kala howlgala badda iyo ciidamada qalabka sida sida uu qabo maxadka caalamigaa daraasadu soo saaray labadi kunyoaddexyolabaatankii ciidamada kaydka ee israa'iil haysato waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin afar qononunoo ciidamada kaydka sida laga soo xigtay hay-adaha cilmibaadhista nabadda israa'iil waxay ku bixisaa bajid ahaan ciidankeeda saddexylabaatandhibic afar bilyan oo dolaar ciidamadeeda sannadkii labadi kunaaaaankii awoodda militari ee iraan tiradda milateriga iraan ayaa waxaa lagu qiyaasa shan boqol iyo saddex iyo labaatan kun oo leh cudubyo kala duwan oo ciidamada ah sida uu sheegay maxadka barashada istiraajiyadda ee fadhigiisu yahay u k waxaa kale oo iraan ay hasataa saddex boqol iyo konton kun oo ciidamada kaydka ah waxaa sidoo kale jira labaatan kun oo ciidanka badda ah islamarkaana qayb ka ah ilaalada gacaanka islaamiga ee iraan maxadka barashada istairaatijiyadda ayaa sheegay in bajadka difaaca ee iraan uu ahaa qiyaastii toddoba dhibic afar bilyan sannadkii labadii kun iyo labyo labaatankii halkan waxaannu ka arkanaa inuu badan yahay bejadka lagu bixiyo ciidamada israa'iil aanu eegna awoodaha dhanka cirka ee israa'iil maxadka barashada istiraatijiyadda ayaa muujinaya israa'iila inay haysato saddex boqol iyo afartan diyaaradood oo milatariga ah oo diyaar u ah inay dagaal galaan diyaaradaha waxaa ka mid ah israa'iil haysato ef shan iyo toban uo awoodu leh inay masaafo foc wax ka duqeeyaan sidoo kale waxay israa'iil haysataa ef shan iyo soddan oo si deg dega u wareeri karta helikabtaryada cadowga waxaa kaloo ay haysataa boqol iyo labayo afartan helikobter awoodaha cirka ay leedahay iraan maxadka barashada istiraajiyadda ayaa ku qiyaasa iraan inay leedahay ilaa saddex boqol iyo labaatan diyaaradood oo kuwa dagaalka ah diyaaradahan waxay haystaan ilaa sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii waxaa ka mid a diyaaradaha ay leedahay waddanka iraan f for s f shans s iyo f afar iyo toban dhammaantoodna diyaar u aha inay dagaal galaan awoodda ciidanka dhanka dhulka ee isra'iil israa'iil waxay haysataa laba kun iyo laba boqol oo dabaabadaha dagaalka ontan yo lix kun oo gaadiidka gaashaamana iyo lix boqol iyokontan madaafiicda iswadaa dhanka awoodda dhulka iiraan iiraan waxay haysataa afar kun oo dabaabadaha dagaalka ah ha lixdan iyo sagaal kun oo gaadiidka gaashaamana iyo weliba shan boqol oo madaafiicda goobtaa iyo in ka badan laba kun oo gantaal oo kuwa ridada dheer leh aanu eegno dhanka awoodda badda ee israa'iil isra'iil waxay leedahay lixdan iyotoddoba markab oo ah nooca dagaalka waxaa kale oo ay israa'iil leedahay shan gujis oo ah kuwa dagaalka ah iyo afartan iyo sagaal ruonda ah dhanka awoodda badda ee iiraan iiraan waxay leedahay boqol iyo kow marka iyo sagaal iyo toban gujis kuwaasoo diyaar u ah mar kasta inay howlgalaan isra'il ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay haysato awoodaha nukliyeerka sida uu sheegay maxadku in dalkaasi u haysto gataalada jerko iyo diyaaradaha qadi kara madaxyada nukliyeerka danka iiraan iraan hadda ma lahaa barnaamijka hubka nukliyeerka waxaanay hore u sheegtahay inaysan doonayn laakiin waxay leedahay wax badan oo ka mid aha walxaha loo baahan yahay ya iyo aqoonta lagu abuurayo awoodda nukliyerka intaas ayaannu muuqaalkeenna ku soo gabagabaydenaa salaamu caleykum